ciidanka booliis Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyay dhacdo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taa waa in ay gacan isku qaadeen shaqaalaha diyaaradda Turkish Airways iyo rakaabkii saarnaa diyaaraddu. Afhayeenka ciidanka booliis Soomaaliyeed Cabdifatax Aadan Xasan ayaa sheegay in 5 qof oo Soomaali ah laga soo celiyay dalka Turkiga loo xiray jirdir ay u geysteen muwaadiniinta Turkiga ah ee ka shaqeynaya diyaaradda Turkish Airways. Dhinaca kale, afhayeenka oo hadalka sii wata ayaa sheegay in ay xiran yihiin dadka falkaasi ku kacay, halka muwaadiniinta Turkiga ah ay dhibaatada loo geysteen la geeyay xarumaha caafimaadka lagana sugaya jawaabaha xarumaha caafimaadka ay soo saaraan. Wixii ka soo baxana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Abbaaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga ay soo cagadhigato diyaaradda Turkish Airways, rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah, iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray kuruugii diyaaradda rag ka tirsan. Dagaalkii dhex maray aawgiis waxaa loo yeeray ciidanka booliiska Eelboorka, waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarna qaar ka tirsan iyo kuruugii ay isgacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda. Kuruugii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho, rifaatana la siiyey sida waafaqsan shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii la waafajiyey isbitaalka, dadkii gacanqaadka sameeyeyna oo 5 qofood ah waxay ku xiran yihiin xarunta baarista dembiyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa Airborka Aadan Xade iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa nimankii eedaysanayaasha ahaa iyo dhibanihiiba la soo wareegay, waxaana la geeyey xarun caafimaad. Waa caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Walow baarista kiiskan ay saldhig u noqon doonto cadeymaha laga helo isbitaalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedaysanayaasha ahaana waxay ku xiran yihiin hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan ku xaqiijinayaa in kuruugii uu caafimaad qabo, fiican yahay. Cid alaala ciddii xadgudub samaysana uu xaq loogu leeyahay in laga qabto muwaadin kasta, meel kasta ha jooga, wax kasta, diin kasta ha aaminsanaado, nooc kasta ha ahaado. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay xalinta khilaafaadka bulshada. Tii ayaana socota, waxaana wadnaa baaris. Wixii ka soo kordhana dib ayaa idinka soo sheegi doonaa. Maxamuud Aad, warbaahinta City.